iyadoo ay hubaal tahay in Kuuriyada Waqooyi ay haysato hub casri ah ayaa barnaamijkan waxaan ku soo qaadanaynaa bal waxa ka jira hadal haynta ku saabsan inuu dalkaasi haysto noocyo ka mid ah hubka oo aanay dalalka waaweyn heli karin gantaalaha noocood yahay KN 12 iyo KN 15 ayaa ka mid ah hubka Kuuriyada Waqooyi isku haleenayso iyagoo ah laba gantaal oo isku mid ah laakiin gantaalka KN 12 uu yahay mid dhanka badda loo isticmaalo oo laga soo ridi karo oo kaliya maraakiibta quusta halka gantaalka kale ee KN 15 uu isna yahay gantaal laga rido saldhigyada bariga ku yaala waana gantaalaha cusub ee Kuuriyada tijaabisay sanadihii u dambeeyay iyagoo waliba gantaalaha bariga yee kuwa saaran gawaarida loogu talagalay isla markaana dhaqdhaqaaqi kara oo dhumaalaysan kara ayna adag tahay in la dahqado waana gantaalaha gaari kara masaafo 2000 oo kiiloomitir tusaale ahaan duqayn kara dalalka Japan iyo Mareykanka waana gantaalka xambaari kara marxiyada nukliyeerka iyo kuwa kiimikada Cududda labaad ee ay ku tirsan tahay quwadda military ee Kuuriyada Waqooyi waa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Commandosta oo ah ciidanka uu saaran yahay waajibka koowaad ee difaaca dalkaasi. Waana ciidanka kooban 180,000 oo askari oo xeryaha ku diyaara. Waana ciidanka gaarka ee u qorsheysan inay ka dagaalamaan furimaha hore ee dagaalada iyagoo qaarkood hoos maraya godadka dhulka hoostiisa laga qoday, qaarkoodna muujiraha badda ku dhumanaya halka qaarkood kalena ay hawada sare baarashuudka kaga soo daadan doonaan. Gawaarida gaashaaman ee dagaalka ee noocood yahay KN-9 ayaa iyana qayb kale oo hubka Kuuriyada Waqooyi ka mid ah waana gaadiidka dagaalka ee xambaarsan gantaalaha ridada culus waana sanadta ay soo bandhigeen sanadkii 2013 iyadoo la aaminsan yahay inay farsamada gantaalahani ay leeyihiin dalalka Shiinaha ama Ruushku waana gantaalaha tiigsanaya masaafo 100 km waxaana adag in loogu yimaado halka uu gantaalaha ka rido maadaama uu saaran yahay saanad dhaqdhaqaaqaysa waana gantaalaha ay sida fudud ugu garaaci karaan caasimadda Kuuriyada Koonfureed ee Seoul waxaana dadka arrimahan u dhuun doola qaarkood aaminsan yihiin in madaxyada gantaalaha noocan ah ay xambaari karaan hubka kiimikalka dhanka kale Kuuriyada Waqooyi waxa ay haysataa taangiyada dagaalka ee casriga ah iyadoo si weyn tiknoolajiyadeeda ugu soo hormarsay taangiyada dagaalka ee noocood yahay B-27 iyo T-2 oo ay Ruushka iyo Shiinuhu kala sameeyeen waana ay Kuuriya ku soo rakibtay dhul labaad oo malaaficda laga tuurayo iyo qori boobayaasha culusa waana taangiyada ay suuragalka u tahay inay ka adkaadaan oo ka talaabsadaan taangi kale oo kasta oo ay ciidamada cadawgu leeyihiin haddii ay dagaalkaga hor yimaadaan saalada ciidamada ee Kuuriyada Waqooyi waxaa kale oo ka mid ah gantaalaha KN-8 iyo KN-14 waana gantaalaha qaaradaha siga gooshay ee lasoo bandhigay sanadkii 2012 waxaana ay labadiisii tijaabay ee ugu horreeyay la kulmeen fashilaad waana mid ka mid ah noocyada gantaalaha ee ugu xawaaraha dheereeya kaasoo ugu dambeyntii tijaabadiisa guul laga gaaray dhowaan August 2017 waana gantaalka la xaqiijiyay inuu gaari karo ciidda dalka Mareykanka